شركان ترايدة مانتكو قبتين مغالي دبور ما اي حرون تو قبل كا اوضل وقاشان وحقارت كان دالن يرادان كسو جيدا بير كميدا بيلاح ديگا قبل دا قلبيت كا اي تمرد السمال لانا يا وحي دبول كا قادين اني قودة هم باي كبهن اسبيغا كلمية هاتان تلادا دالك هيا يغو حكومة دو قاميم منحوين سيرايا كو عانانتي وريتين تها ماشي دالكا اي مغالي دبر برا دبا وقاشان وحقارت كان يردان يرادا او شركو دان ترايد عرما سيار مكرا كا قهد لينا واحد لدو دي كاميدا ها waxaan u cadeynaynaa inaan kulmiyey aan ma ka baxnay aan dib loo sheegi doono meesha aan ku biiri doono imika ma mar dambe ayaan u sheegaynaa hadii Alla ilaahay waxa kale oo aan ambaareynaynaa wixii ka dhacay golaha baarlamaanka maalintii la weeyto aad iyo aad baan u ambaareynaynaa lama wada lahaa gardarrada lama wada lahayn waxa cidii iska lahayd cidii samaysay dembigan ee ah ka soo jeeday xisbiga kulmiye beelweynta habar cafaan oo qayb ka mid ah oo kolka hore ahayd xisbiga kulmiye maantana markaan aragnay waaqica ka jira ee xukuumadda anagu xisbi ahaan ka hadlimayno waaqica xukuumadda oo maanta si qaldan u socda oo beeshe oo maanta isagoo gudoomiye ku xigeen ah oo si qalad ah maaragtay gacan ugu qaaday waliba gudoomiyaha anagoo ahayn markii hore xisbiga waxaan uga baxnay oo nu diiday waxyaabaha ka dhacaya xukuumadu sameynayso ay xukuumadu leedahay mar walba meel walba waan iibsanayaa iyo halkii ay adduunka wax ka keeni lahayd hadaba bar ummada leh waxaan leeyahay iyo wax nin laga kirayo ma bas gobolada u kala goosha maaha waa hantidii ummadda waa halkii shiidaalka yar ee adduunyada laga soo iibsado lagu shubaayey cimrigeed gacan nin may gelin sidii loo dhisay ma maanta la gelinayaa oo nin gaara loo dhiibaya oo isna cunaha dadka ku sii qabta innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan eegaynay waxbarashadu waa lacag caafimaadku waa lacag somalilan xaga u socotaanu ma garanayo xukuumadda waxaan leenahay kulmiye dib ha isugu noqotayadu inaa dadka loo naseexeeyo oo waxbarashada lacagtaa laga furtaan doonayn oo laga furto dhakhtar dadweynuhu leeyahay la sameeyo oo kii masaakiin gidaarka ku baktiyaayey halkaabu ku baktiyay cidimadayso isbeddel baan u baahanna dowladdii waddanka haysatay kolba qof baa la murmaya waxa la leeyahay dantoodo keliya kaasnaysa dan ummadeed kama hadlayso waxa loo baahan yahay markaa maxaa keenay in haamaha barbaraad la isu qabsado maanta horay uma in horay loo socdaa loo baahan yahay waddanku isbeddel buu baahan yahay waxa weeyaan ummad baa dhulka ku nool iyada oo keliya uuna haddii danteeda ka hadasho dadkan iyo sugayaan cid la sugaya ma laha annagu waxaan leenahay dowladdu kor ha u baxdo waxaanu kala garan laanahayba in xukuumaddani aanay ahayn baa xukuumadda muwaadinada dadkani ayday dad martiya oo ka fara qabsanaya meesha oo ka ambabaxaya beritoola meel kale tegi doona inay yihiin bayba u muuqdaan marka dhammaan waxaanu leenahay ummadda reer somalilan gobol min magaalo ilaa min tuulo hantida inigaa leh hantidan ummaddaa leh dad gaaray ma lihin haya ilaasha u sara kaca intay imanayso de dowlad kale oo si xaq ah u maamusha ummadda ugu adeegta u ilaalisa horumar ku gaadhsiisa inta imanayso محمد حسس مع الشربة لتلفيشك عالمي غيستار مقالة بورما.